ogtihiine waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebay bulshada Soomaaliland bishaare ma ogtihiine waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebay ka gudbo iskuulkan afar sannadood ka hor 100 arday baa soo galay
boqolkii arday afar iyo lixdan baa gebagabadii kusoo gebagabowday. Ardaydaas waxay ka kala yimaadeen gobollada gabiley, maroodi jeex, saaxil, togdheer, oodweyne, caynaba, sool iyo ceergaabay isugu jiraan ardayda halkan dhigata. Inta badan gobol walba waxuu kusoo darsaday. Sidaa awgeed waa ta keentay maanta inay ka soo qayb galaan dad badan oo gobollo kala socda kale. Keliya waxaan halkan ka sheegaya wax kale maaha, iskuulkani tacab badan bay geliyeen. Awel mahadnaqaynaa qoladii dhistay iskuulkan oo Xaaji Muuse ugu horeeyo iyo guddidiisaba. Waxaan kaloo halkan ka iftiiminaynaa iskuulkan marka laga hadlayo gobol ahaan, iskuulka Faara la yidhaahdo ama eega Soos la yidhaahdo ayaa dee kulli hogaaminaya marka laga hadlo dalka iyo gobolkaba. Waayo ardaygii ugu sarreeya iyaga wuxuu keenay 980 dhibcood buu keenay iskuulkaas Soos la yidhaahdaa. Tira ahaanna waxay ahayn 950 arday, 950 kuba ee bay ku baxeen iskuulkaas Soos. Iskuulkani waa iskuulka labaad ee gobolka soo dhinac dhigay ee keenay gobolka 12 iskuul ee gobolka u tartamay in 46 arday ee ka baxay 650 ee keenaan. Taas waxay ku tusaysaa in iskuulkani oo 12 iskuul ee gobolka saaxil ka wada tirsanaa uu kaalinta koowaad u sito marka laga reebo iskuulka Faara la yidhaahdo. Celcelis ahaanna wuxuu ku baxay iskuulkani ee Noorgol. Marka waa wax Ilaahay lagu mahadnaqaa. Inagoo hadalka soo koobayna, waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo xafladan soo abaabushay, cid kasta oo kusoo qayb gasho na soo ajintay codsiga iyaga. Waxaan halkan si gaar ah ugu mahadnaqayaa 46 ka arday ee maantayna hor fadhiya ee iskoolka fiican ku baasa. Waxaan leeyahay halka waxbarashadiina ka sii wada. Waxayna lagu yardacaydeen waxa laleeyahay waa 44 maxay inamada goonkana ugu xidhan jaamacada. Taa haddaan ka jawaabina wax kalema waxaan ugu xidhay iskuullada si ku yaala boardingka goon bay isticmaalaan. Sidaa awadeed baan goon ugu xidhnay oo ay ku mutoystay inaan maanta goonka u xidhno. Aad iyo aad baa umaasantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dikriga iyo qur-aanka iyo daacad laga sifoobiyo dariiqii rasuulka sallallahu calayhi wasalam lagu raaco diinta dar alle adduunyada iyo daarta aakhiro liibaanta dahabka ah degdeg loogu gaadhaa. Dugsiyada aqoontuna kala doorar weeya dugsiga Bilaaye Salwo loogu magac daray hadduu subaxan saakah cilmigiisu daahiray. Darajada aqoontuna door sare u galayo dowlad iyo dadweynaba lala raacay daymada daa'ima haddii weeyaan. Maskax rugu cadaa iyo maamul daacad oo adag, dikriga iyo qur-aanka iyo daakiraad salaad iyo dadaalkii waxbarasho iyo dabcigii wanaagana dayarta ugu baaqana daa'ima haddii weeya dugsigana astaan u leh. Cabdi warsoon roblaha jooga dadka la foolaa xaggaana dugsigan ka ahaa. Macallimiin duruusta iyo daabacaya cilmigo dareenkoodu uu yahay u dadaal dadkaago ha ka daalin waayadan daa'ima haddii weeya dugsigana astaan u leh. Arday daacad oo hufan dadaalkoodu uu yahay la tartama dad oo idil u adeeg dadkaago gaarsii dalkaagana dariiqay marayaan dalalka galbeedka horumarkoodu daalacay daa'ima haddii weeya dugsigana astaan u leh. Arday daacadaan ahayn dadaal iyo karti baan lahayn dulqaad iyo samir baan lahayn dardaaranka waalidka iyo ducada qaada maan lahayn dareenka dhabteedna waday doorkiisu wuxuu ahaa diintaada garab u noqo dalkaaga hormuud u noqo dadkaaga tilmaan u noqo. Ujeeddada aqoontuna dulucdeedu waxay tahay diintaada garab sii u dadaal dalkaago u cadee dadkaagana dariiqay ku fowsaan. Durucdeedu mana aha sida aan u badannahay u dadaallo badankeen haartoob la dooniyo gabadh dayax u agiyo guryo deerar weyno dollar ugu rasaystaan u dadaal isleeyahay. Haddaan baydkaas yar dul taago had iyo jeeraale soomaalida iyo caalamku waxay ku kala duwan yihiin. Inanka soomaaligu ahay markaad weydiiso waar maxaad waxu baranaysaa boqolkiiba 90 waxay waxu baranayaan boqolkiiba 90 waxay waxu baranayaan kow inuu ku helo guri cad waxoogay guri def garaasa fiira guri daha gaari haartooba iyada inaan cadmi garaasa
horta nin kasta waa ku xisaabtamayaayo ilaahba waa ku xisaabtamayaa taasi laakiin ma wax xumee de waynu wax ka fog aynu yeelanaadee saynu dalkeenna u gaadhsiin lahayn dalalka caalamka waynu gaadhsiinaadee waayahay ninna doorka uu yahay lama duulsin karayo sharaf iyo mudnaan iyo milgii goobilahayd iyo dadnimo aan dhammaanayn waxa ay dul taallaa dadweynihii mudnaa iyo duqayd iyo suldaankii u guntaday dalkooda dugsiyada aqoonta cilmigooda loo bogay dagaalka u seesay loo aayay dabadeed idinkood wixii nool daaimow allah yow deeqdaada caamka ah deerkeeda soo geli aakhiro wixii tegay jannadii firdowsiyo jawhartii jannada tiil deyrkeeda soo geli are thanking all these guests for meeting with us in this ceremony. It's directly outstanding. Thank you so much. All firstly, my principal or manager of this school, Salwa Sabah. First principal, all teachers, all my teachers, and all this delegation from the Sahel region. Thank you so much with your meeting. Okay. I wanna encourage you, this student who have just graduated in this school, Salwa Sabah Secondary Boarding School. So all you students, this is your country. And this is your land. It is depending on your development. The development of this country depends on you. The development of this country on your hand. You have to compete all the teachers, all the students who live in this cosmos. Okay. I also, if I return my speech. Waxa kale oo si gaar ah u salaamayaa maamulaha iskuulkan Cabdi iyo macallimiinta ku soo tabacay ee maanta waxa halka aynu isugu nimi sababay Ilaahay ayaa sababay oo inuga mahadnaqayna laakiin dadka u dhabar adeegay iyagana si gaar ah ayaanu salaamay waxaan halkan farxad iyo hambalyo uga dirayaa gudidayadii daniyo duco ee uu Xaaji Muuse gudoomiye u ahaa oo iskuulka la ogaa markii aan iskuulka la aasaasay in ay caqabado badan kala kulmeen noqon waayay kuwii u joojiya hadii ay heer siyaasi tahay hadii ay heer dawladood tahay muddo badan la lahaa iskuulka odayaashu ay wadaan ma afar oday ayaa iskuul arday ka soo bixi karto sameyn kara iyo afar habloodo daba cararaya halka gudida waxaan leeyahay maanta hamigiini ilaahay baa idinku guuleeyay aakhirana ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro idinka iyo cidii idinka la shaqeysay iyo maamulkii labada dugsi ee dabeyl weyne ka sameysan iyo sheekh labada dugsi waxay noqdeen laba dugsi oo taariikhiya labadii dugsi ee odayaal meel isugu yimaada oo dhaqan ama seen baa mushtara ama siyaasiin baa ku jiraan ee lagu guuleystay ee gobolka ka hirgalay umana maleeynaayo iskuul caynkaasi in gobolka kale oo in maqalay ay ka hirgaleen waxaan leenahay waa guul weyn u soo hoyatay gobolka u soo hoyatay qaranka u soo hoyatay gobolka saaxil u soo hoyatay iskuuladaasi waxa ka qayb qaatay dad barabadan oo shiciba oo qurbaha jooga qurba joogina waa looga mahadnaqaya waxaan leenahay lacagtii aynama iyo hablo iyo odayaalba soo gurteen maanta iskuulka waa lagu taagan waxa kale oo si gaar ah ugu mahadnaqaya ninka kuweytiga ee nala degan oo iskuulka isaguna qayb libaax ka qaatay waanu mahadnaqayaa waxaan kale oo mahad celinayaa gudidi daniyo duxay iskuulka gacanta ku haysay afar taas sano oo ugu horeeyo gudoomiyaha dalada daniyo duco muuse dalal iyo dhammaan dadkii fakirkan labada iskuul ka soo dhashay dhigihii qoboljoog iyo hadii tiin qoboljooga aad iyo aad u mahadsantiin aan leenahay ma cabiri karno abaalka la gelisay afar sano oo bilaashay ayaan soo dhiganay
علمي نجلينا وانا سنا وانا قاطع تبقى نادد خير خير كم حد تسيرا كله وانا ولي ما درينا انا تبقى اشتري دريني ايه ده انا انا بيني اتي تكسوس وعن الله دي عاد من هاد علينا يا حبيت ميلا ولا هاد جاينك محمد سليم وانت سكوت فرما عاد سكوت فرما وقير قادو هم الكيسة يدمان تقول كل سكوت نشجعي أبي أنا دوم ناس تيجا وين هاي أتاي ثانو سارة دوم فرشة وهاي تيجي سيدي كرمال كم بنا دا توك سيجع وبرت تفعل سكاي لو بنت توك سيجع كبير أفضل تصنع ده بلا أشكال تقولي يعني حال كسكوت ده كله تمام كان تمام كان بعدين بعدين على شريك صدق والله واحد منك هذا ما يعني أنا واحد مسافر حي قبل كتير بعد قارهان تجمع كتير سنت قبل كتير بعد مجي حيلا الله سلام يا نعم أنا إيش سينا لقى ما تجيب مني قبل هيلي كل إذا بدل أوين كبك ما تشيل ما تشوفه ما جا حاجة بالهيلا لا يعني ما جا حاجة تكلم حلاش لا والديتها يمر في شرف قيمها بظل له من رسول الله الشيخ حفلتها وحانا من كبر الدنيا والدين يا أربعين خليم الحال ديوها نبو بحني لذلك هنا كعما من تربع كبر يعني والد فادان أربعين يسد حق عك صحابي يا أربعين من ذلك مركز واحد عضو والدين تقارب ذلك هو ذلك ardaydi aanu diwaan gelinay aanu magacyadooda qoreynay degmooyinkooda qoreynay arday kasta shahaadadiisa weydiinaynay in ilaahay ugu simay maanta inaan xafladii ay dugsiga sare kaga baxeen inaan soo istaagaa waa wax ilaahay loogu mahadnaqo mirka marka laga yimaado waxa kale oo aan iyagana kalmadda madasha maanta halkan iga qusaysaa waxa weeye inaan u duceeyo ardaydaas sidoo kale aan u mahadnaqo dadaalka ay sameeyeen 8 arday oo kamid ah dhowr iyo 6 ka arday inay keenayaan oo inta soo hadhayna ay bii keentay oo jiradooduna 10 ka yartahay taasi waxa weeye waxa muujisay dadaalkii macallimiintu idin gelisay waxa kaloo muujisay dadaalkii waalidiintu idin muujisay waxaan xasuustaa Muuse Dalaba maalintii aanu iskuulka macallimiinta qoreynay ayuu nala dardaarmay dadka Muuse Dalaba waxa nagu yiri waxaan doonayaa inaan soo iska sareysa ardaydan halkaa ku hayna inay soos ka sareysa banu rabna dabeeto ana isir hayn kari waayay waxaan ku dhig muuso ardayda soos la keena waa ardayda Soomaaliland ugu sareysa oo dhan ee iskuul walba ugu sareysa aid kasta ardayda ugu sareysa baa la soo qaada anagana waxaan kuwayagana waxa lagu soo guray ardaydii tuulooyinka ka yimid ee caynkaas ahaa ee sidaas ahaa oo laguma keenin laguma soo xulin kuwan grade tee markaas sidee baan u keenin karaa baan ku dhana iskuulka ula tartami karaa war waalidi ka rabay abu nagu yiri war ma xujadi maalinta aan islahaa suurta gal ma aha waa naga furateen oo way suurta gashay marka xaqiiq loo waramana ardaydaasi cirka iyo dhulka isu jireen tayada waxbarashada loogu dhigay haday tay agabka ay haystaan haday tay waxaan xasuustaa printerka aanu anagu iskuulka ku printerka computerkayaga noogu xidhiirsanaa markaanu computerkayaga ku qorro warqada suuqaanu gaariga u saari jiray si aanu warqada ugu soo daabacno maalin waan maxalay waxay tiraahdaa carabtu ma la yashkuru allah la yashkuru nas waxay ii yimid rashiid oo xasan xogayhii dawladda hoose walaalkiinina oo mareykanka ka yimid maalinta abdi madoobe maamuluhu uu naga maqnaa dabeeto xaaladda iyadu naga wareystay waxaan ku wari warqadaanu computerkayaga ku qorro suuqaanu la tagnaa si aanu uga soo daabacno maxaa u baahantiin buu yiri waxaan ku wari computerka printer yar oo aan ku xidhiidhsano ayaanu u baahanahay wuxuu yiri computerka printerka imisa la siiyaa lacagtiisa ku siiyay waxaan ku wari lacagta hay dhibina way iska hawla badan tahay intaad printer soo iibiso nooke saddex isha dabadeed ninkii printerkii uu keenay iskuulka horta halkaas uu ka soo bilaabmo waayaha noocaas ah ayuu iskuulkan iyo ardaydani wax ku soo barteen ardayda soo say la dhigayeen maanta la tartameena siday wax u soo barteen iyo quality iyo qalabka ay haysteen waa garanaysaano waxay isu jireen cirka iyo dhulka laakiin grade-ki waa laga sinmay
انتا كبعد كل كلمه ما تلورن ياون وحفله قيمه له يو ديرغلينتا اردايدا ان ولغا سو شيركي و خي اسكول كان لو اساسه يو نتيجه ما انت يو هلكه مرايه و خاصه ولغا سو شيركي وانا لغا سو ورمي ان و خو بان انو كورين لها ددكي اساسه اسكول كان ما انت انا انو ارغنو ميدي هو سو ساراي dadkaasi waxay naga mudan yihiin inaynu taariikhda u qorno oo aynu xasuusnaano oo u ducayno ayay naga mudan yihiin iyo inaynu tacabkii ayno iyo wadadeenoo jeexeen aynu si heer qaran ah hareeraha u qabno taas ma idinla gudboon ardaydana kelmadan oranayna waxa weeyaan guul wacan baa soo haysteen maasha Allah alxamdulillah rabbil caalamiin cid kasta oo tacab idin gelisay maanta waa ka farxisan ilaahay subxaanahu wa ta'aala ku raadiin si wado laakiin waxaan idiin sheegayaa meel baa ku xareysnayd oo bulshada baa ka xareysnaydeen maanta bulshadii baa dhex gelaysaan kelmadan idin siinayaan waxa weyn ama talada maanta ama arfestan idin siinaya idinka bulshada aad dhex gelaysaan iyo idin bedelin idinku waa inaad bedeshaan maadaama aqoon la soo baxdeen waa inaad idinku bedeshaan odayaasha kaalinta ka soo shaqeeyay ma dhacdo Soomaaliland iyo meel ay ka dhacday odayaal intay reer isku abaabuleen hawsha galay oo waliba markay dhameeyeen iskuulka ilaa ardaydu dhan ha soo gasho Soomaaliland oo dhan ka soo qayb gasho deegaanada kale ha ku daydaan baa leh reer abtigay uga xadaarisay in reer kale ay lagu hal lagu daydaan baa leh hore markay sameeyo wakaalka ay markay looga muuqda ardayda waa loo hadlayaa biri Soomaalkaan aad ugu mahadnaqayaa isaguna iyo macallimiinta waa iskuul soo saaray arday waxtar leh waliba kaali uu weyn ka qaadan doono horumarka dalka way tababarayeen dayma ahay waa boarding ardayda intii lagu furay waa garanaysaan inta soo hadhayna halkaa ka qalin jabisayna tiradooda tan loo sheegayaa intaasi waxay kaga tagtay way adkaysan weyday nolosha adag ee boardingka inay halkaasii joogaan kaalinta wanaagsan soo hayo waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada qaybteeda ka qaato agaasimii gudoomiyaha nala joogay dhirigelintooda iyo sida jaamacaduhu heli lahaayeen maayirki barbari abdu shakur oo isaguna aad mootay inuu xil saaran yahay bay scholarship kuna way nala fadhiya maanta isaguna ardayda markii soo horeba gobolka oo dhan kaali weyn buu ka qaatay isaguna kaalintii soo ka qaadan doona ee bacda salaan kullay indora la fadhiyay oo soo gaagaabinaya ilaahay baa mahadis kale subhaanahu wa ta'aala ilaahay baynu mahad celinayna allah rabb subhaanahu wa ta'aala mahad naqbal laadan baynu celinayna waxaynu uga mahad celinayna nimcooyinka faraha badan ee ilaahay inuu galaday islaamnimadu kamid tahay dawladnimadu kamid tahay sharafta iyo caafimaadka iyo wanaagu kamid yahay waxaanu weydiisanayna in allah inoo adkeeyo inoo barbarakeeyo inoo ballaariyo inoo weydiisanayna waan soo kaabinayaa marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa ardayda ka qalin jabisay dugsigan ayaan hambalyeynayaa waxaan ilaahay hambalyo mar labaad ka kaalmaha wanaagsan ee keenteen ayaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa waxaan kaloo aan halkan uga mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay dugsigan oo halkan soo gaarsiisay dugsigan oo runtii noqday dugsi qaranka oo dhan qiimo ugu fadhiya oo sida arkayseen arday gobolada ka timi ay ka baxeen runtii ma aha dugsi degmada oo qura anfacay ma aha dugsi gobolka oo qura anfacay waa dugsi runtii qaranka oo dhan anfacay waana tay keentay inaan maanta xafladiisa ka qayb galo anigoo og inaan arday badan u soo diray gobolada oo dhan isugu ay ka yimaadeen ardayda ka qalin jabisay si ay taas u muuqato oo ay u iftiinto inuu iskuul qaran yahay waxaanu imisaa ka inaan ka qayb galo xaflada ardayda ka soo qayb gashay runtii hadalkaygu maanta wuxuu badanayaa mahadnaq iyo duruufihii xaaladii uu soo maray ku yara warbixiyo ugu horeyn waxaan jeclahay inaan ku hambalyeeyo ardayda form 4 ka baxday kaalmaha muuqda ee ay ka soo hooyeen imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka 4aad Cabdiqaadir baa hadeer sharaxay oo ka sheekeyay shirar badan oo macallimiinta aanu la galnay runtii maalinta Xaaji Muuse uu kala hadlay arday macallimiinta uu ku yiri soos baan doonaya halbeegu ugu weyn ee la higsanaya wuxuu ahaa soos alxamdulillaah maanta way ku barbar dhaceen aad iyo aad baan ku hambalyeynayaa iyagoo dadaalka
leefalkoodu ka meeqaam hooseeyey oo duruufo kala duwan iyo tuulooyin ka yimi oo ka gireed hooseeyey kuwa soos ku soo xorooda haddana maanta iskuulkii inay barbar dhaceen aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa runtii iskuulkan markii la furayey duruufo fara badan iyo xaalado fara badan ayaa wasaaradda waxbarashadu dusha u ridatay dhismaha iyo fikirka iskuulkan waxaa lahaa guddida horumarinta eedan iyo duco markii dhismaha la hirgeliyey wasaaradda waxbarashada ee lagu wareejinayey odoros baa la sameeyey qorshaa la sameeyey runtii xubnihii waqtigaa loo xil saaray inaan qorshaha iyo miisaaniyadda soo diyaarino ayay ahayd iskuullo badan baanu tagnay agaasimahan guud ee imika wasaaradda waxbarashada waqtigaa hay-ad buu shaqaynayay wuxuu ka mid ahaa guddidiina la diyaarinaysay bajetka cabdilaahi dheera xilligaa wasiirahaa waxaa la yidhi beer arday waxa ku baxaya soo qiimeeya duruufo adag iyo xaalado adag ayaa miisaaniyaddii aanu ku diyaarinay runtii markii kharashkii la diyaariyey lacag fara badan bay noqotay lacagtii waa la qaybiyey waxaa loo qaybiyey wasaaradda waxbarashada dowladda hoose ee degmada berbera oo kaalin mugle ka qaadatay degeda magaalada berbera shirkadda dhibi wel way kaabtaa iyaduna iskuullada waxaa kaloo iyaguna kaalin mugle ka qaatay running coska ama socodsiinta howlaha shaqo guddida horumarinta dan iyo duco oo weli gacanta ku haysa wasaaradda waxbarashadu waxa ay maamushaa wixii academic la xidhiidha ama tacliinta wixii la xidhiidha runtii sharaf weyn iyo farxad bay inoo tahay inaynu ka soo qayb galno qalinjabin miirkaamkeeda iyo sharafteeda uu gobolka iyo degmada sheekh iyo qarankaba uu faan u yahay iyo wanaag sharaf bay inoo tahay dhammaanteen waxaan marka hore u duceynaynaa guddidii dan iyo duco iyo cid kasta oo lahayd aragtida dugsigan ama labada dugsi ee ay dan iyo duco maamusho waxaan kalena u duceynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadata waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa maamulka iyo macalimiinta iyo shaqaalaha iskuulkan soo gaadhsiiyey ardayda kaalmaha intaa la eg iyo dadaalka intaa la eg muujiyey runtii in aad iyo aad iyo aad loo bogaadiyo oo loo duceeyo la karamiyo ay mudanyihiin waxaan kaloo u ducaynaynaa oo aan bogaadinaynaa dhallinyaradan waxaan leenahay ninkii dhallinyarada halkan gabayga ka tinayay wuxuu yidhi waxaanu nahay kamaan doostii dugsida sare waa idiin qiraynaa aad iyo aad baad idinku qiraynaa idinkana isuujiyo runtii waa idin qiraynaa waana idin maxay tahay waan idinku hanweynahay qaarankuna wa idinku faanaya waxaad kaloo muujiseen oo runtii annagu haddaan dee maamulkale waan ka warhaynay laakiin dugsiyada dan iyo duco gacanta ku hayso inaan cid gaara hidhigan ama cid gaara aanay u xidhnay baad muujiseen waa ballaadhiseen annagu waan ogeyn laakiin somaliland waad u sheegteen mediaba usooma dhigteen aad baa taan idinka bogaadinayna marka hore ilaahay baa mahadlay subxaanahu watacaala marka labaad waxaan ugu horreysiinaynaa inaan la dabaaldegno oo la faraxno ardayda iyo dhammaan waalidiinta iyo maamulka maanta xafladan aynu u wada dabaaldegayno kaalinta ay ka galeen iyo ilaahay subxaana watacaala maamuuska uu siiyey ee sharafta leh waxaan jeclahay inaan ku yaro dheeraado laba qodo qodobka koowaad waxa weeye sideedaba noloshu ilaahay baa conference ka leh isagaa abuurtay isagaa ka taliya wax kasta oo koonkan gudihiisa waa laba waxa saddexaya waa ilaahay ogwaanka gaadha waa taqaana waagu waa baryaa gobolku waa dhacaa waa habeenka iyo maalinta waa bad iyo berri waa qorax iyo dayax waa xanuun iyo caafimaad waa barwaaqe iyo gaajo intaas waxay ku tusaysaa waa wax ciiddaa ka badan nolosha gebigeedu waa laba waxa saddexeeya waa ilaaha raxmaanka sidaa kownka gaadha qofka bini aadamka ahi laba jeerun buu ooyaa labada jeer uu ooyaa mar wuu farxaayo farxaddaa ka ooyisaa marna wuu naxaayo dee dhibta iyo dhibaatada haystaa ka ooyisaa waxaa saaka la ooyay farxad dareenka iiga muuqda halkan maanta aan joogo waxaan la ooyay waan la farxad ooyay dareenka aniga ii gaarka ah ee maanta farxaddaana ka muuqda sababtoo ah
kacdoon shacab oo dareemay dadkoodu inay hooseeyaan ayaa keenay inay maanta iskuulladana ku faanayna ay suurtogalaan. Kacdoon shacab oo gobolka saaxil degmada Barbara iyo qurba joogta ku abtirsato gobolka saaxil ay sameeyeen oo ay kaga soo horjeedeen inta wax magaratada ah iyo inta siyaasadda sida khadan u fahanta. Inta wax magaratada ah jaahilku wuxuu liddu ku yahay mar walba aqoonta. Wakiilna muhiimka arrinka akhriyay intuu Ilaahay noo sheegay ma sinna ayuu Ilaahay leeyahay cidda wax garanaysa cidda waxba garanayn. Dareenka ay ku bilaabeen dadka siyaasadda si khaldan u fahma waxa weeye anigu maayar baan ahay. Haddii aan horumar kasta oo la qabanayo aan ka hor imaado siyaasadda si khaldan baan u fahma. Siyaasaddu ma aha qof in la abuuskareeyo, nolosha in layska hortaago iyo in horumarka loo diido maaha. Ee waa in nolosha aad u horseeda. Waxay mas-uul ugu tahay inaad qofka bini'aadamka ee Ilaahay kuu dooray aad noloshiisa wax ka bedesho. Waxaan jeclahay inaan aynu dhammaanteen u mahadcelino una ducayno sida waalidiinteen ugu ducayno aasaasayaashii iyo dadkii keenay himiladani. Waxay ahaayeen dad ka aragti iyo aqoon badan dadka ay la nool yihiin ee kula nool yihiin gobolka Saaxil. Maanta marka hore Ilaahay baa mahadleh. Waxaan u mahadcelinayaa dugsigan qiimaha badan ee boardingka ah ee maanta ardaydu ka qalinjabinayso dhammaan ciddii kusoo tabacday oo dhan ayaan marka hore mahadcelinayaa. Marka labaad, anigu bare saab idinku cusub baan ahay. Waxaan la kowsaday iskuulkan oo cusub oo ardaydii ugu horreysay maanta ka qalinjabinayso ayaa la soo kowsaday. Dee waana nasiibkayga ardayda maanta halkaa ku qalinjabinaysa qeyr ay runtii muujiyeen. Dadaal badan baa ka muuqda, waalid badan baa kusoo tabacay, dowladda kusoo tabacday. Waxa weeyaan iskuul la iska kaashaday, iyaguna may khasaarina way ka midha dhaliyeen. Waxaa halkan ka cad in ay la tartamayaan iskuulkan kale ee ku dhow oo runtii ka kharash badnaa oo aad loo maalgeliyey oo hay-ada maalgelinayeen, kanna ay iska kaashadeen shacabka community-ga meesha degan iyo intii ay dowladdu ugu dartayba. Waxaan ardaydaasi uga mahadcelinayaa inaanay tacabkaasi khasaarinin, ay halkiisii dhigeen oo ay ku wada baaseen digriiga eega ah. Maadaama uu yahay sekondarigii koowaad ee anigu la kulmo oo ay community-ga meeshu iska kaashadeen, waxaan anigu idinku ballan qaadayaa oo aan oday ugu ahay inta ay degmooyinku maadaama labada degmoba ay iska kaashadeen ay yidhaaheen waxaanu culayskaanu saarinaa intaasi in aanu idinkala qayb qaadanno oo aanu iskuulkaa gacanta ku hayno. Aniguna taana oday baan ugu ahay. Waxaan idin ballan qaadayaa tu gaar ah oo heer gobol ah oo ay igala soo xidhiidhi doonaan guddida gacanta ku haysa ee dan iyo duco. Runtii waxaan aad u jecelahay markay aad aragto dhalinyar sidaa u dadaalaya community-gii oo garab taagan iyo waalidkii oo dowladoodiina ku xidhan oo dadaal muujiyey, annaguna dowlad ahaan ama tusar aanu ka keenno ama degmo aanu ka keenno ama gobol aanu ka keenno, waxaanu waxa weeye waa mid aad ii xiise gelisay oo aad iga heli doontaan. Waxaan noqon doonaa bare saab si dhow idinla shaqeeya guddida ka shaqeysay iskuulka iyo ardaydaba. Ardayda halkaa maanta ka qalinjabisay oo indirect aad moodayso inay cod u soo yara dhiibteen ama scholarship aan idinla raadsanno ama sida kaleba aynu iskaga warhaynee, waxaan idinku soo dhoweynayaa sida aad maanta u soo dhowaateen inaan anaguna idin sii dhoweeyo oo wixii idinkaga xidhma barasaab ahaan aan idin fuliyo haddii la haydhaa. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka faraha badan layna siiyey. Nabadgelyadu ka mid tahay, dowladnimadu ka mid tahay, barwaaqadu ka mid ka tahay. Ilaahay waxaynu weydiisanaa inoo siyaadiyo. Ugu horreyn waxaan hambalyo u dirayaa marka ardayda maanta qalinjabinaysa. Isaa la sheegay u soo dhabaraadeegay afartaas sano tacabkii iyo dadaalkii la geliyey inaa ka midha dhaliyey. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa oo aan u ducaynayaa Ilaahay uu ku anfaco waxay barteen
saala sheegay maanta waxaad ka farxiseen waalidkiin baa ka farxiseen, waxaad ka farxiseen macalimiintiini, waxaad ka farxiseen maamulkii degmada heer gobol iyo heer degmaba iyo guddidii iyo cid kastoo dugsiga wax ku darsatay, aad runtii ka farxiseen. Saad uga farxiseen idinka Ilaahay idin ka farxiyo. Waxbarashadu qiimaha Ilaahay runtii waxa weeyaan diinta ay noo sheegtay, qur-aanku Ilaahay noogu sheegay, nebigeena sallallahu calayhi wasalam axaadiis fara badan buu kaga hadlay. Dabciga nolosheena ayaa inoo sheegaysa markaa qiimaha waxbarashadu leedahay. Deegaankanaan joognay sheekh, taariikhda wuxuu kaga jiraa Soomaaliya waxa weeyaan iyo dhulka afka Soomaaliga lagaga hadlo dhan waxay waa deegaan waxbarasho, waa meel ay ka soo baxaan markaa dadka qaranka hogaamiya ama mudda hormuudka u noqda. Markaa maantana sheekh wax ku barateen oo dubur wax ku barateen, runtii nasiib gaara u leedahay haddaad tii ardaydana ka baxaysa berita waxaad jaalis weelaysaana madaxda Soomaaliya noqotaan, inaad hogaamiyaal noqotaan, inaad ummadda hormuud u noqotaan. Markaa taani niyadda ku haysaan arday baa halka ka hadla, wuxuu yidhi waxbarashadu maxay waxu beddel weyday. Ardayga laftiisu inuu su-aasha isweydiiyey ayaa sheegaysa markaa inuu halabuur uu dugsigan ka socdo in ardayda ku jirta ay dadaalaysa su-aalaha isweydiinayso. Marka aad iyo aad baan u amaanayaa ardayga iyo macalimiinta wax soo bartay oo Cabdiqaadir Fartaa ka mid yahay iyo Cabdi Roble oo ah maamulaha iskuulkan iyo macalimiinta kaleba, waxbarashadeenu haddii aynu doonayno wax bedesho waxaan u baahanay markaa ardaygu inuu isagu dadaal kala yimaado. Marka inta badan waxaa dhacda waxbarashadeenu ardaygu macalinka markuu wax u dhigo ardaydu inta badan way iska seexdaan, markaa guryahooda way seexdaan. Laakiin idinku boardingku waxyaalaha kaga duwan waxyaalaha kale wax weyaan, waxaa loogu talagalay ardaygu inta badan inuu laibrariga ku jiro wax akhristo, xataa markaa sarirtaada jiifto inaad wax akhrisitaa loo baahanyahay. Markaasi waxbarashadu adniga wax kaa bedeli doontaa, qarankana wax ka bedeli doontaa. waxaanahay wahdiga dugsiyada, waxaanahay wanada macalinka, waxaanahay wahdiga dugsiyada, waxaanahay wanada macalinka. waagii baryaba aw bax laga waraabsho, waagii baryaba aw bax laga waraabsho. waxaan ku warwareynaa waddankiina waxu barta, waddankiina waxu barta. oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. wahasinayno waawan mayno, warwareegi mayno, weewean mayno. wahasinayno waawan mayno, warwareegi mayno, weewean mayno. guul wacan cadowka waato, nolol wanaagsan iyo barwaaqo nabad.